Tani waa sheekada qoys danyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Waayaha waqtiga adag iyo walbahaarka adduunay waajahaya ay u dheer tahay. Ilmaha yar oo jira muddo 9 bilood ah, kaasi oo ka xanuunsanayay 6 bilood ee u dambeeyey. Hase yeeshee dhakhaatiirta dalku ay waxba ka qaban kari waayeen. Ilmaha yar oo kaadidu ku istaagtay, kadibna laga qalay caloosha si ay kaadidu uga soo baxdo. Iminkana sida idiin muuqata, nabarka laga qalay ayaa ah mid dayacaamaystay oo ay wax kasta ka soo baxayaan. Hooyo Sabad Axmed Aadan iyo aabo Cali Guule Ducaale ayaa xaalkooda inooga warramaya. Magacaygu waa Sabad Axmed Aadan. Canuga yar kolka hore waxaan isaga haynta dad yara oo Ilaahay xaaladooda og yahay. Haddana nafteeda la daala dhacnay mara dhar soo dhaqo maraan hadibkada leeyay karbaash talo. Caruurteedu waa agoon 6 baa agoona. Haddana oday kale Ilaahay ii geeyey 3 baan u dhalay. Midi kambukaya iyo 2 yar oo kale mid tawgan 3 jir tahay. Haddii la bidankada leeyahay ilmuhu waa 9 iyo 2 iyo 17 ka. Ilmaha yar baan ka bacdi dhalay. Ilmaha yar xanuun buu ku dhashay. Xanuunkii waxaan ku dhibay dadka muslimiinta oo intay noo qaban kare oo noo qabteen waa la gudbiyay. Haddeer nabar baa ku yaal ay dhacaan ku da'ayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah iyo jaaliyadaha iyo dowladda cidiin arkaysa ee na maqlaysa inaan u qaylalantida gaadhsiino waayo cidinama oga. Haddana warkayga aanu qarsana mahay in badan baan la rafaadnay. Haddana waxaan deewan adkaysan weyday. Xanuunku wuxuu hayay markuu 3 bilood jiray ayuunbay kaadidu ku dhagtay uu buuxsamay. Markasta oon la cararnay, markasta oon raacay kaadidu soo buuxda, ayaan Talyaaniga geynay. Dhaqtarka Talyaaniga Ilaahay khayr siiyo. Waxaan u haynaa, waxaan abaal baan u haynaa. Isagana gudbiyay Ethiopia na geeyay. Ethiopia ka bacdi markii waa laga jeexay kaadidu la dilaaciyay. Markii la dilaaciyay muddo markii 2 bilood socotay. Qiyaastii haddana marka dhacaan bay soo bedeshay. Nabarku wuu daloolaa, wuu bararayaa. Barar baa ilkaha taagan. Itaalkiisu waa dad arkay oo qof walba arkaya siduu yahay. Odayguna waxaan xanuunsanayaa sid caruurta dhaban kaga dhaqaaqay markan la cararay. Waxaan maqnaa 4 bilood baan maqnaa. Isaguna suu qofka weyna waayeelka waday waayeenu de ilaa de 8 sano jiray camal. Sidii u fikiray isna dhulka u dhacay kolba farmasi baan uga doonaa de dawo ka nooli ku xidhan iyo ka nooli ku xidhan. Waxaan ku qaar dhagala jooga qaar kale nafaa jooga de Ilaahay ba xaaladu daradu waa ugu amaano labada buule yar yar dacid walba arkaysaan bogti ku noolay. Marka xaaladu way de dadku isku dhex jiraa uu walba xaalkiisa Ilaahay ba imika barar buu keenu aka mala fadhi mala isrogayo mala fadhiisanayo 9 bilood baa imika u dhan dhinaca tono dhabarkaas buu jiifaa de Ilaahay buu leeyahay waa kaasi de Alla ku ruuyo waxaan leenahay wixii nalaga soo caawin karo in gargaar ah macluumaad ah ayaan u baahanahay. Hadii Alla ilaahdo in Ilaahay baa ayaa qofuul ruuxinahay in la ayaan u baahanahay in wixii Ilaahay ummadda Islaamka wax nooga tari karaya in nalooga qabto. Haddaba walaal, wixii aad awooddo ku soo caawi qoyskan oo aan awoodin dhaqaalaha ku baxaya ilmahooda yar si loo badbaadiyo. Ilaahay uma awoodi waayin inuu caafimaad siiyo, hase yeeshee waa imtixaan adduunyo oo innaga ayaa laynagu eegayaa. Ee walaal, wixii aad awooddo ku soo caawi.